إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واغتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله مني وإياكم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الله إعلامي إن موضوع وحوك سابسني هاي حقوق ذا رباني قاه إلهي سيه وين إذا مسلم ذا إيوه ماشى أي كجوكتو إسلام كوا ومكانتها في الإسلام iyo darajada ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Haweeneyda muslimada ah, waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey darajaad fara badan, xuquuq fara badan, qiimo aad iyo aad u sarreeya. Waxaa laga bilaabay ilaahay kalaamkiisa: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا والنساء. مركا هلكا اد ايغتو وحي اهد قفكي لباد الهي ابورو اي دنيدان كو سو بيرا ادم كو بعدي. مركا كليتو الهي سبحانه وتعالى وحو سيي حقوق دن مركا مجتمعات كا عالم كا اي ظلمين ay wax walba oo maaragtay aan lagu sameynin xayawaanaadka ay ku sameeyeen la yiri waxa weeyaan islaamka hortiis. Haweeneyda waxay ahayd badeeco ama la iibiyo ama la gato, waxay ahayd ama la nolol duugo iyadooba mataqaano la aaso. Keliya ma ahayn caadada carabta ah jaahiliga aheede, galbeedkana sidaa iyo si la mid ah. Waddankan aan joogno, wakhti dhow ayaa votinka loo ogolaaday inay sawdka dhiibato ama ay dadka la soo simanto. Laakiin islaamku 1500 sano ka hor ayuu yidhi annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, ragga ayaa laga jeexay. Shaqi iyo shaqi labada shay oo la kala gooyaa la yidhaahdaa waa shaqaa'iqu rijaal uu yidhi. Mar haddii ay shaqiiqadaada tahay, walaasha naaska kula nuugta ay tahay, adiga iyadu isku xuquuq tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan oo qur'aanka wuxuu ku soo gudbinayaa inta raggu leeyahay inay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waasaadiqiina waasaadiqaat والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. طبعا صفاء الرجل السيئي هوانكو وكل سميهين انتو كرأي ليهين haweenka muslimaadka ah iyo ilaahay leh iyo ragga muslimiinta, haweenka mu'minaadka ah iyo ragga mu'miniinta, haweenka daa'icaatun lillaahi wa rasuulihi iyo ragga daa'iciinta ah, kuwa sadaqaysta waxaa ilaahay siiyey, ee ragga iyo dumarka ah, kuwa sooma ee cibaadaadka ilaahay guta, kuwa samra ee samirka yacnii dulqaadka badan lahoo ragga iyo dumarka ilaa la waday, daakiriinta iyo daakiraadka sidaasaa loo simay. acadda allaahu jamiican,
له مغفرة وأجرا عظيما دمان رقي دمرك إلهي وحكا بلن قادي أجر سيمان أو إسلام حقوق دا وحل السيي أو إسلام كسيي دحل فول للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا إلهي سبحانه وتعالى وحليه وحا أبكا دنتو أما هويو أما قرابو رحل قليه رقنا قيب كليه دمركنا قيب كليه حقوق ديدا إلهي سي ويفربضانتهي وحي أهد عرور لدلي وحي حق الله دهي رضاع كاملة وحي حق الله دهي تربية تبنتابو وحي حق الله دهي تعليم إيو ما تغانا سوكرينشو إيو وليبا أيضو حق أي دار تهرق أجرة حقوق دي دو مرد عدو رقا حقوق دي سوى نعضا مركا إنان كو غانقارو والدك حقوق دي سوى كان عدا هدان ودو عاهة نهين لكن أيضو إلا أي متغانا قريكا لكو وريكتو حق يدو تاغنية مرهو ينما يولي دهي أو إلهي وحولي يهي الجنة تحت أقدام الأمهات ما أنا ودهن الجنة تحت أقدام الآباء لكن إسلام كوحويري جنة ده هلغة راديو عكتا هو يده استيدا معناها إطاعة كاملة هلغة هلو نبي صلى الله عليه وسلم ودكتين حديث كيسي أها لمن يعني أحق علي يا إيغو حق بدن دو شيدا مركي اللي رسد دحكول مركي هو يده لغو علي أيا متغانا آبسو غالي صدح كل أي حق ديرتهاي هو يدو متغانا إن آبها إن أنت أذكرسو وحا اللي يري جنة إن حجاب بي نارتا كاغا نغدان ويلا شالا مدهن طبعا من عالا جاريتين فرباهما بالإسلام كنا له حجابا على النار وحي كان نغدان نارتا أي حجاب أغا نغدان لبو قرى مركز سيدا درتيد حقوق فربضان او الهي سي او انتا كسي بضان ايا چرته او الهي او قلادي لكن ان وحد كقران ايسا دادالك اي كو دادال ايان علالك الهي اي اسلام كا علادين ايا ارد قدال ان اي كسو قلان دون اي اسلام كا بريان اما با يعني اسو كالميستان اما اوغسو دقالان كوا لسان كا مسلم كا قلبيغانا قالو إن هؤلاء إذا لفساديو سإسلام كله فساديو تاس أيام مارك تهؤلاء كي أيام الله لسه قصدي مركا إن إلهي سبحانه وتعالى حقوق دؤسي رجع ما أنوسينن وحي الله ذا هو يدو وحيابه أن رجع لجهلن أو أن رجع سميكرن وحوي ومدرسة الأولى وحوي مربية المتأجيلوي جيل كسته سوكا هوية ايا تربيهيسي اوركيدا كو غادي ناسكيدا نوجيسي حنان ايا عطفي كو سو ميل غارسيدي انتاس غفكي دافتانا ما اوسن هلين حقوق دفلية ما اوسن دفولة ما اوسن هلين مركا ولا ليال واي فربادان تهي حقوق دا او اسلام كو سيي دا بدد وحيالتي او اي لادها مكانة اما درجة ان عدك للهين اسلام كا لادهي أو كأكتا إسلامكو مكان داس أما واي كردغان تايو واي كسعطا أما واي كساقدا أو هلكي لغربي كمسو موغطو إلهي سبحانه وتعالى إن الرمهان أن شيغي نون كشيكين إنو مسلمين تا كتاب كودا أيكو قران تاي سنة دا نبي جيسا أيكو قران تاي لكن كتاب كالي أو لغهل أي حقوق دا تان مجرتو مالنت أي حنون ستو أي متغانا عوارض الطبيعية كتمادو أي متغانا كرد عضو حيادكو كردعو يهود ومسافريان نيكا أوران باتين ربانان كا أغادسا سيدي حولها عيش كا إيا لطورا إرد كا إيا بيها مالنت يلدنا تنقري غالة سوء غليا إسلام كو وحليه وحك حاران سني مجران او ان اهين يعني دغنك زوجك اها مركه اي عاده قبطه
waxay u aqoonsadaan inay haras tahay iyo taabasho iyo waxay taabatoo dhan ay nijaasoobayaan mujtamacaadka kale adduunka jira, laakiin islaamku maya. Islaamku waa ixtiraamay haweenka, haweenka wuu siiyey xuquuq fuul ah ayuu siiyey, laakiin waxaa ka fara maroojiyey kufaar iyo munaafiqiin ayaa doonaya inay bannaanka ka dhigaan xuquuqda u qaraareeyaan, yidhaahdaan islaamku gadaal buu gaariga ka saaray, haddii alragga lama sinna way ka dambeeyaan. ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha ragga ee dumarka waa u qaybiyey, way kala qaybsan tahay. ragga waxaa loo diray materialiska ee maadada loo diray, iyadana waxaa loo diray bani aadamka. ilaahayna wuxuu leeyahay walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. marka sidaas bani aadamkii loo karaamadiyey ayay tahay madrasadoodii oo ay tarbiyaysaa. marka odagii oo xamaalayo meelaha biil ka raadinayo maada daba joogu ka daba cararayo, idan yaa sharaf badan labadaa qofood, qofka dad tarbiyeeyey ee dad ka soo dhigay ayaa sharaf badan. marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xuquuqda uu siiya ka mid ah wa caashiruuhunna bilmacruuf, war hoy ha loola dhaqmo ragow dumarka sida sharcigu qabo ee nadiifka ah, ha la ixtiraamo, ha la dhaqaaleeyo, ha la weyneeyo. wa caashiruuhunna bilmacruuf. aayaddii kale walahunna mithlu alladii calayhinna bilmacruuf, waxay leeyihiin xuquuq lamida xuquuqda iyaga laga doonayo zawjiga ah ayay leeyihiin. inta ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. waxaa dhici karta gabadha yar ee aabaheed qaniga yahay taajirka yahay inay xoolihiisa la wareegtay dhaxasho calaa shariica alislaamiya, dhammaan ay qaadato, say ku qaadatay nusna waxay ku qaadatay, faradnimay ku qaadatay iyo waajib. wiilku ahlu farad ma noqdo weligiis, gabadhu ahlu farad waa dhaxalka marka la aado. idan xuquuqdeeda lama loodi karo. haddii ay keligeed tahay bintu sulbi tahay, maalka waxay qaadanaysaa nus, nuska kalena raddiyay ku qaadanaysaa, wixii oo dhan iyadaa la wareegtay. marka sidaas ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdooda ugu kamilay, hase yeeshee cid aan u naxaynin u naxariisanaynin ka dhigatay silca ama badeeco wax allaale wixii la iibinayo lagu sawiraa laga dhex muujiyo ee iib jooga ayaa maaragtay dadkii dumarkii laga soo qabala yahay. waxa weeye badeeco kasta, idaacad kasta, xumi kastaoo la samaynayo haween baa loo hormariyaa. iskriinka tv-ga haddaad sida haweenaa soo boodaysa waxaad bartaa isgaran. sababtu maxay tahay? waxa weeye weli waxay joogtaa materialism, ay joogtaa badeeco, ayay joogtaa, laakiin islaamku maya. waa sharfay, waa ixtiraamay, waa xishmaday. wuxuu yidhi asturkaaga haiska dhigin, qof fiican oo dhowrsan noqo, haddii alla ku ran yahay hooyo jiilal tarbiyaysa soo saarta, culamo soo saarta, caalimiin soo saarta, mujaahidiin soo saarta, soo saarta mataqaanaa, noqo wax walba ee wanaaga ee raggu yeesho. marka sidaas darteed xuquuqda ay islaamka ku leedahay oo uu siiyey xuquuq lamiduhu dunida sooma marin. amaa makaanatahaa fi lislaam, aad iyo aad ayay u weyn tahay. islaamku taqwada ilaahay waa ku simay ragga ee dumarka saan soo marnay, riqaabat illaahi iyo alle in mataqaanaa la ilaaliyo, macsidana layska ilaaliyo, taqwada ilaahayna lagu dadaalo wuu ka simay. wuxuu siiyey islaamku xuquuq aanay weligeed gaarin shariicada islaamka horteed. wuxuu sare qaaday oo uu ka dul qaaday mihaanadii iyo dullaysigii iyo mataqaanaa ilaa makaanatin laa'iqatin bilinsaaniya, ilaa uu gaarsiiyo makaanad aada u sarraysa oo islaannimo ah uu gaarsiiyo, ayuu mataqaanaa oo insaaninimo. waxa weeye min nafsi rajulaa laga abuuray oo waa tii laga jeexay aadam. bara'aha alislaamu min kulli najaasatin alsaquuha, waxaa islaamku ka beri yeelay wax kasta oo ay ku dhajiyeen. waxa weeye marka aan ka hadallay qolada
نجاسة وهي تري قلدة كله وحي يرهدن وها الشيطان وحي يرهدن وح كست لباتها وح كدم بيها وينك سيدا درتيد إن مجامع إن أهر قلبه ذو غرب أه أو وليب نصراني أه أو كل ما وقت أن دارين وحي يرهدن لباتك كست وراءه المرأة كدم بيسا إذن لقصوا بالله النبي آدم وحي إهد لقوي رقا أيكو إهد أرنتا السلام كواديدي arintaas islaamku waa ka rafciyay arintaas islaamku aayad cad cad oo matan khalidaad ee kitaabka ku qoran ayuu kaga bariyeelay xuquuq kaamila ay leedahay birrul waalidayn ayay leedahay waxa weey mahaajira waa hooyadii wax dhashay xaqeeda ayay ku leedahay dhaxalka inankeeda ayay ku leedahay iyo inanteeda nasiibkeeda ay ku leedahay min tarikati zawjaha waxa uu ka dhinto in odaygeedu waxa weeye mahaajira waa qofkii ay soo wada dhaqmeen tazawajaha calaa maa fii kitaabi illaahi caza wajalla ayay ku mataqaanaa guri galeen ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam xuquuq ayaa halkaa ka dhisantay yeelatay fardan weliba xuquuqda saan hore u sheegnay dumarku ma dhacdo hadday hooye tahay way ku dul saaran tahay hadday inantaada tahayna xuquuqdeeda raggay saaran tahay xaas la qaba hadday tahayna dushay saaran tahay intaas oo marxalo ayayna kala tahay ama waa hooyo ama waa inan la dhalay ama waa xaas la qabo intaba ragga ayaa mas-uul ka ah maal kasta oo ay leedahay iyo qani kasta hadday tahayna xoolaheeda inay cunto waajiba kuma ah kuwaas ayaa xuquuqdeeda qaadaya marka islaamku wuxuu saaray madaxa ka sare ayuu geeyey halkaas uu geeyey insaafka iyo garsoorkana waa mataqaanaa loo sameeyey musaawaad maxkamadda inanta yar ee shanjirta iyo madaxweynaha maxkamadda waa la soo wada hortaagayaa islaamka qaaligu waa u garqaybinaya lama odhanayo iga daaya caruurtan yartaa warkeeda iyo waxaasi ma jiraan waxa weeye islaamku waa sinay xuquuqdu u simay waajibaadka sharcigaha u simay wuxuu u simay taklifada ayuu u simay xuriyata tasarufu siiyey wuxuu siiyey xuriyatul milkiya inay wax yeelatay qaniyad noqotay taajirad noqoto ayay mataqaanaa xaq u yeelatay marka waxay yeelatay hanti guurta iyo hanti aan ma guurta ah intaba way yeelatay way iibisay way gadatay way hibaysay way daynisay way mataqaanaa daynsatay waa lala showray ayaana dad way la showrtay ra'yigeeda waa la weydiiyey wastushiirat waa nusixat waa nasaxad nasiixaa la weydiistay ayaana waa loo nasiixeeyey faqubilat minha nasiixa nasiixaa laga aqbalay musaawaatu sharacaha allaahu ayay haysataa sharciga ilaahay ee xaniifka ah bayna arrajuli waalmar'a taalla bayna azawji wa zawjay taalla bayna alibni waalbinti in loo garsooray siman yihiin sharcigan ilaahay subxaanahu wa tacaala islaaxu lmujtamac marka la raadinayo alladii yudiinu biddiini lmusaawaat diinta sinaanshaha oo islaamka ah sidaas ayay haweenka ula dhaqantay taas ayuuna ilaahay uga dhigay yacni manaadul xukmi lilinsaafaa looga dhigay wuxuu ka mayray dulum kasta ay dul saareen oo ay haweenay ku noolaatay muddo zamanka ka mida islaamku wuxuu u yimid inuu raxmaddiisa ku huwiyo haweenayda muslimadda ah taas oo mataqaanaa islaamka harsatay dilligiisa hoos gashay oo iska filqday eeyadal isticbaad haweenta wuxuu ka dhigay insaan wax walba u dhan yihiin sida aanu soo sheegnay waa shariikatun fii xayaati rajul ayay tahay nolosha ayay la wadaagtaa ninka wa kullu shirkatin taxtaaju ilaa ra'iis shirkad kasta ee la asaasana ra'iis ay u baahan tahay oo haddaan isku darsanno xoogaa maaliyad ah ee aan dhowr qof nahay waxaan u baahannahay axad mas-uul ka noqdo xoolahanagii oo amarkiisa la qaato haddii kale waxba noo socon maayaan mudiir ayaa loo baahday mas-uul baa loo baahday ku takhasusa wilaayadatan iyo mas-uuliyaddan oo maaragtay la weydiiyo wixii ka nuqsaama iyo wixii ku zaa'ida marka mas-uuliyadda iyada ah kagama yacni xoog badna ninku haweenayda wuu kaga xoog badan yahay xagga murqaha laakiin xagga caqliga iyo waxqabashada ayuuba waxay ku leedahay qaybteeda weynay ku leedahay
تحملك دباتوينك يا أدل قادتك. إذن فالرجل وحاوي فالرجال قوامون على النساء سدا سائله إليه ومسؤول كي هو قامل هاي الشركة ده هدي أي لبنا قوضة يالتنا دونتو ويقدوم إساء سدا ماركتا إيكوما مهاندتكو مركز سدا أي أضيق اللوغر ديكي بعدما أوي هاي مد أيضا يري كالدفاع أدك أو رير كالدفاع كرا بل وحال أمري أو لفرينينكا إنو أردنتو هاوين تيسا هدي ظالمين صوررتو إنو أردنتو دفاع إذا كردنتو إيه الله فريا هدي كالفولة يبو نغضي إلهي أكتي إيا أونك دحي سبوا اللوغة عريسين يهي حفدي إذا أيا مسؤول أوكي يهي دين تيدا أيو مسؤول كي يهي نفقة دي دا مسؤول لغي يهي مرشة دي دا مسؤول لغي يهي مسكن كي دا مسؤول لغي يهي انتا صورا سيداس با إلهي قرآن كله يهي وللرجال عليهن درجة هل كا درجة أيا رقا لدريسية أو أقي وامد واتي آيات دهرانو سمن فأمسكوهن بمعروف ها إذن كل نولادانو سيدا شرعو أقلادي أما كسي دايا سيدا شرعو أقلادي عينا إحسان مركا سلو دبولو دا قدها شرطة أي كا إيمان إيشو أما ضعاف الإيمان كا فاسد الأخلاق كوا أخلاق دو فاسد أنت هي رجع إسلام كوا وين إذا وحو أمري احتشام وحلي راه دو إس حرمين إس شرفت إن أي قادته مركز إلهي فريا ولي هاي إن وليضربنا بخمورهن على جيوبهن خمار كوا ذا كوا أتكيانو يعني قرت إيو وجه هريريسة يدنين عليهن من جلابيبهن سداس إلهي أمريا جلبابك كريهوس هجارو سداس أيال أمري سبوت محيته يدان أتاي يد يدان أتاي شرف كذا كجرا وحا كجرا إنسان نمد إذا كجرا احترام كذا كجرا سي أوغا نبض قشو فاسد الأخلاق على قصو شيك أخلاق دو حنتاي كوا باطلين تا كوا منافقين تا كوا مشركين تا سي أوغا نبض قشو أركتيدو ذا إيو حنتو ذا إيو غيبدو ذا إن أي نفط إذا حفظ الله فري إن أي زينة إذا غرس الله فري حتى لا تؤذى سئن الله حمين يعني لو أفلق الدينين وحان جري جري وقت قاعد فساق ذا كمذا فساق المنافقين واليهود كمذا إن أي طريقة ويستاقي جرينه أي أولى الصوبان بحجرين هوين كحمين سيداس أيها هوين إذا إلى إياه هذا وحا تآمر أسميي إيا مؤامرات فربضان قوة شر والفساد وحل يرهدو شرط إيا فساد كقوة دودة وانا الخياني أو وحالو خياني أحابيل الصليبية أيكو خيانتي والصهيونية والإلحاد سيد حلاس بايسو قطكتي حرقها صليبيين تا إيا يهودية دا إيا إلحاد كوا مشركين تا دمان وحان إسلام كاهين أيا أهشيي حتى أخرجوها من قلعتها المصونة بغرض بيئهات ملكات بيئهات إلا أي قرقي دي كساران قلعدي أي كساران إلا شانيت وحي نغطي مركة العوبة في أيديهم بي نغطي لعبت دعانتو ذا كجرتي نغطي أما وحي نغطي فريسة في مهاب الريح أي نغطي أخرجوها من قلعتها الحصينة وحي كساران قرقي أتكا الباب كأتكا إلهي ساري أغل كذا أي دي بدل لغة ساري وحي دلاعيان حرمدي دي مني عاهد وحي يراهدين ان رقو ويدين عبيد سدا والله يدين أدون سدي وحاثرت مشيقي كرتيد وحيابها سودان ان بدن ايام مركا لخيامي او خيانة داس ودك راري عيسي ميانان الهي كدقين انسان ننك او كلا او اقران ايسا وحسيد رقو وحود داريامو عقلي له مركا أرنتاس أيضا إن بضن أي إلهي سبحانه وتعالى عقل قوذة أنو قرنسينين إن أي كجرتو قلعات بغرتويو سنة إلهي لما بدلو طريقة أوجدين وحب بدل مجران إلهي وحوليها سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا إلهي طريق أوبحيي عد بدل كرتا مجرتو
alla wuxuu amray haweenaydu inay gurigeeda joogto, dhaqan wanaagsan ee akhlaaq lagula dhaqmo wanaagsan ay caruurteeda korsato, odageeda ka dambayso, sidaas bayna janno ku gelaysaa. idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa adaacat zawjaha tadkhulu aljannata biayi abwaabin min abwaabi aljanna, jannada irdaheeda tay doonto ayaa ka galayra intaa hadday samayso, hadday isxafido, hadday zawjkeeda ka dambayso, hadday shanteeda salaado tukato, haddii ay soonto bisheeda soonka, sidaas ayay jannada ku gale. sideedda irdood oo jannada ayaa taa doonta gal la yidhaahdaa. waa ballanqaad adag, ballanqaad aan isagoo kale la heli karin wey, waana weliba sahlan yahay kan. ragga waxaa la yidhi janno ma doonaysaan, naftiinna ee maalkiinna cadowga horgeeye, waa laga iibsaday naftooda. in allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, maxay yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi tawraati waalinjiil, ragga naftooda in ay halkaa rubadda ah laga mudo la dilo ayuu janno ku heli karaa, iyo wax la mid ah, waxa uu milkiyo maal ah inuu ku bixiyo dariiqa ilaahay ayaa jannada looga ballanqaaday. laakiin haweeneeda gurigeeda inay joogtaa jannada looga ballanqaaday, ay halkaa ilaahay ku caabudo, caruurteeda ku korsato, zawjkeeda ka dambayso. idan xuquuqda la siiyo ayamaa sahlan ayamaa mataqaanaa dhib yar haddii maaragtay aan maaragtay analis garayno. nacam, tan haweeneydaa dhib yar, miyaa laga eexday maya? haweenka nebiga sallallahu calayhi wasalam ayay u tageen, waxay yidhaahdeen ajarkii oo dhan waxaa qaatay raggii baa la tegey, jihaadkii bay tageen, mujaahidiin bay noqdeen, waxa weeye jannay hore ka galeen, annagu halkaanaan fufadhinnaa. nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, jihaadkiina ma rabtaan? haa, gurigaaga joog, caruurtaada korso, intuu leeyahay had leedahay, inta ajar uu leeyahay ayaad leedahay oo kale oo aqalkaaga jooga, maxaa ka wanaag badan, maxaa ka wanaag badan? marka haddii uu jiro axad raga oo camalka samayn kara dumarku ay sameeyaan oo caruurta tarbiyeyn kara, waa naadir, ee ma ahan maaragtay caam ma aha, idan naadirna xugun ma leh. haddii ay jirto haween xoog alla siiyey ee qaban karta waxa raggu qabto, ayana waa naadir, naadirna xugun ma leh, taa lama eego. marka sidaas darteed waa la khiyaameeyey haweenayda, waanay khiyaanantay, oo khiyaanadii waa u dheg jebisay. markaabay is ururiyeen, waxaa ka dhacday taariikh taariikhaha ka mid a meel la yidhaahdo maydaan ataxriir oo ku taala qaahira dhexdeeda, in lagu soo ururiyey, la yidhi mudaaharaad baa la qaadaya, gaalaa lala dagaalaya, markii meesha la tegana xijaabkii la siibay la gubay, ee la yidhi laa isticbaada bacda alyoom, maydaanu taxriira loo bixiyey, ma gaalaa lagu xureeyey mise xijaab? xijaabaa looga xuroobay, heerkaas baa la gaarsiiyey. markaan mithaal soo qaadanno amhila xaya ah oo nool, almar'atu saalixa aasiya bintu mazaaxim waxay ishortaagtay akbaru daaqiyatin calaa wajhi alardi wa huwa fircoon calayhi lacna, waa murabiyatu muusa calayhi salaam ayay tarbiyeysay oo ay rumaysay oo ay aamintay. fircoon waa ku gacan seertay, xaaskiisay ahayd, ilaa uu dilo oo kow ka siiya isna kama tegin, manay usoo jilcin. waata ilaahay ile subxaanahu watacaala uu qur-aanka noogu leeyahay, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin, ilaahayow fircoon iyo wax raacsanee daalimiinta iga badbaadi, ilaahayow agtaada jannada beyd iiga dhis, ilaahayna waa ka aqbalay. soo haweenay maahintaas ilaahay wuxuu ka dhigay uswatan xasana linisaa'i alcaalamiin, ku dayasho wanaagsan ayuu haweenka caalamka ilaahay u geliyey. qofka mataqaanaa ku tadabura siirada haweenka salafka saalixa ah oo ummaddan ah waxaa u caddaanaya manzilada ay gaareen haweenku islaamka dhexdiisa, inaan mid la midhu jirin darajada ay gaareen. waxa weeye haweenkii muslimaadka ahaa ee nabiga kala qaybgeli jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh
jamaacaadka ee jimcaha kala qaybgeli jiray kama ay reebin xishood ay xishoodaan in ay weydiiyaan shareecada axkaamta haweenka. Marka sidaas ayay ahaayeen, islaamka si fiican ayay u garab istaageen, maal iyo moodba la dhinac istaageen, wax allaale wixii maaragtay xaggooda laga weydiisto inuu nabigu sallallaahu calayhi wasalam oran jiray, tasadaqna fa innii ra'aytukunna aktharu ahli naar, inaad naarta u badan tihiin baan arkay, war wax sadaqaystuu ku yidhi nabigu, ilaa ay furaan wixii dahab ku xiraay ama faraati ku xiraay. Rasuulku sallallaahu calayhi wasalam maalin buu u yeelay uu tacliimiyo oo uu wacdiyo oo wax u akhriyo uu risaalada gaarsiiyo. Baycada wuu ka qaadi jiray, gacanta ma geli jirin, laakiin waa la heshiin jiray, mid untiina horeha soo marto ha ballan qaado waxa islaamka laga doonayo. Marka sidaas ayay ahaayeen ragga, geeri iyo nolol baa lagu gacan geli jiray, laakiin dumarka maya. Inaad akhlaaqda islaamka toosinaysaan ayaa la weydii jiray. إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار إلى آخر الآية. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن. وحل ويديستي دمانتود وأخلاقيات inay saxaan akhlaaqiyaadka xunxun ka fogaadaan, iska dahiraan baa la weydiistay. Taasay janno ku leeyihiin, islaamkanu ka aqbalay, islaamnimadooda ku aqbalay, in aanay zinaysan, in aanay faaxisho gelin, in aanay mataqaana owlaad nin mid kale u nisbaynin, in aanay tabaruj iyo banaan isdhig samaynin ayaa lagula heshiin jiray ragga. Macruufna aanay nabiga ku khilaafin, macruufkuna waa dhaqanka wanaagsan ee islaamka. Ragga waxaa la dhihi jiray ima annasr wa ima almowt, ama geeri ama nolol. Islaamka ma ku aqbashay? Nacam. Markaasuu qaada jiray seeftiisa. Marka arrintu sidaas weeye. Haweenkii cajiibka lahay waxaa ka mid ahaa mathalan Ummu Sulaym. Ummu Sulaym ka mithaal. Ummu Sulaym waxay ahayd Anas bin Malik hooyadiis. Waa soo islaantay, waanay mataqaanaa Nasra, waxay ahayd Ansaariyada ahayd. Markay islaantay, Abu Dalxa nin la yiraa ugu taajirsanaa ugu fiicnaa baa u yimid oo guur weydiistay. Maya ay tiri, anigu muslim baanahay, muslimad baanahay, haddaad islaanto wa mahri kadalika. Waxay tiri, aniga meherkaygu waa islaamkaaga, waxaan bini lagaama rabo. Uu soo islaamay, islaamkiisana waa wanaagsanaaday, saxaabi wanaagsan oo islaamka anfacay uu noqday. Haweentaasu miyaanay daaciyad ahayn? Xaggay jiraan haweenkaasi maantay islaamka si loo soo galo oo dacwad u noqdo, xataa meherkoodii ku dhaafaya haddaad tawxiidka qirto? Aaway. Marka waxaa jira arrimo fara badan oo sifaatul mar'al muslima la yiraahdo. Taa waxaan u malaynayaa inaad ka maarantaan. Waxaa jira sifaatka haweeneyda muslimada ah, ruux kasta ee nagamidu wax unbuu ka yaqaanaa oo ku xusiistaa. Marka in aan ku daaho دوني مايو فصالحات قانتات أي الله ليه حافظات للغيب بما حفظ الله. صالحات كهوينك وقانتات أي طائعات لله ولرسوله ولأزواجهن وكو الله الرسول إي زوج كذا أضيع سن ويهوينك صالحات حافظات للغيب مغنان شهي سي حفظا محي حفظا بما حفظ الله إلهي وحو حفظي أو كحفظات ويديستي ومالكي سي إيا نفتي ذا إيا أسرارتيس. ابن كثير رحمه الله تعالى مركو فسر آيات فصالحات من النساء قانتات وي أي مضيعات لأزواجهن وكفسر حافظات تحفظ زوجها في غيبته في نفسها وماله مالكيس إيا نفتي ذا أي حفظ ذلك أتكاتا. مركا المحفوظ من حفظ الله وحوي قفك حفظنا وقفك إلهي حفظه. وقال صلى الله عليه وسلم حديث كأسقها إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأضاعت زوجها قيل الله ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. إردك الدون تكقل إمام الحاكم أيام متغنى ورنية
albanina uu saxiixiyey sifaadka haweeneyda muslimada ah waxaa ka mid a ee saalixada ah waxa weeye zawjkeeda ayay farxad gelisaa haddii uu eego, way adeecdaa amar hadduu siiyo, kuma khilaafto nafteeda iyo maalkeeda midna iyo maalkiisan leeyahay. sidaasaa nabigu leeyahay khayru nisaa, haweenka kuwa ugu khayr badan waa kuwe allatii tusiruhu idaa nadara ilayha, tan farax gelisa marka uu eego. haddii ay tahay qof zawja fiican, dharka kan ugu fiican u qaadata isaga, qowlka kan ugu fiican tiraahda, wax allaale iyo wixii wanaaga oo uu ka helo maskaxdiisa iyadaa taqaano la soo dhaqantay oo farax gelinaya samaysa. wa tudiicuhu idaa amarahaa, markuu amar siiyana adeecda. walaa tukhaalifuhu, oo aanay ku khilaafin nafteeda iyo maalka ay hayso uu leeyahay intaba. imaamu axmed iyo nasaa iyo xaakima xadiidka wariyey. marka zawjada saalixada ah marka laga hadlaayo waxa weeye, sow ma doonaysid inaad jannada sahala ku gasho, bisalaam ku gasho, udkhulu ljannata bisalaam, ayaa heli kara, kuunii khayra mataaci dunyaa noqo, kama qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh, addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, addunyadu waa meel ku gaar, meel ku gaarka ugu fiicanna waa haweenay saalixadaho wanaagsan. allahu akbar. waxaa laga doonayaa daaca, fazawjatu saalixa mutiicatun lizawjiha maa lam yamurhaa bimacsiyati illaahi, idan faidaa amara bimacsiyati illaahi falaa samca walaa daaca, daacad iyo samci midna laguma laha wax macsiya oo ilaahay lagu caasinayo haddii uu amro. wax khaaliqa lagu adeecayo ma jiraan, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. marka arrimahaasoo dhan, wa ayumaa imra'atin, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, maatat dhimata wa zawjuhaa raadin canhaa dakhalat aljanna, iyadoo ninkeedu raalli ka yahay haweenayda la oofsado jannada ayay gashaa. marka idan ninkaagu waa naartaada ama jannadaada, inaad sidaa ula socotana waa laydinka doonayaa. waxaa la doonayaa satri aamusnaan iyo asturaad wanaagsan asraarta idinka dhexaysa adiga iyo zawjkaaga. qanaaco ayaa la rabaa, waxa uu haysto ha yaraadaan oo ha badnaadaan inay kugu filan yihiin. ma soomayso soon tadawuca haddii uu joogo. nabigu wuxuu leeyahay, laa yaxillu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuhaa shaahidun ilaa biidnih, odaygeeda oo jooga soon sunno ah ma soonto ilaa idankiisa maahine. walaa yacni ta'danu fii beytihi ilaa biidnihi, cidna sooma geliso gurigiisa ilaa ciduu u fasaxa maahine, gogoshiisana kuma fadhiisato cidaanu raalli ka ahayn kuma fadhiisido. sidaa darteed haweenaydu waa inay arrimaha ogaato cisyaanka ah ee ka imaan kara meeshaas. haweenayda acmaasha beytka ayaa aada looga baahi badan yahay taduurka ah. waxaa ku waajibaysa inay ehelka uu leeyahay zawjku iyo aqaaribtiisa ay ixtiraamtay soo dhoweyso, in ay tarbiyeyso tarbiye islaami ah owlaaddeeda, inay ku dul qaadato khilaafka ka dhici kara labada isqabta. waxa weeye guriga ka bixidiisu shardi yacni dhibaata alxaaja la'aan haweenayda uma wanaagsana. qaraabo salaam baan adeeh suuqan soo marmaraya, la laakiin haddii dani keento waa la baxayaa, laakiin waxaa lagu baxayaa biariiqa islaamiya wa maca ixtishaam. waxaa jirtay mithaal ahaan haweenay ninkeedu jihaad aaday, waxaanu ku amray in aanay guriga ka bixin. intaasoo bilow maqan yahay, aabbaheed baa bukaday, nabigay u tagtay, saas baa ninkaygi yidhi, aabbahayna waa bukaa. ittaqi illaaha walaa tukhaalifii zawjiki, yaa la yidhi, ilaahay ka cabso oo zawjkaaga ha khilaafin. gadaal bay guriga uu noqotay. famaata abuuhaa, odogii waa dhintay. waa idan weydiisatay rasuulka, muxuu ku yidhi, ordoo tacsiida ka qayb gallaa, ittaqi illaaha walaa tukhaalifii zawjika, la yidhi, ilaahay ka cabso zawjkaaga ha khilaafin, ha la yidhi. aabbahee tacsiidiisa may ka qayb gelin haweenaydaas. ilaahay baa u waxyooda nebigiisa sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay, u sheeg waanu dembi dhaafay haweenaydaas daacada zawjkeeda awgeed. marka arrintaas oor yaa heli kara
إلهي حقي ذنب داف رسول كيس وحي أيمادو مركا أن لص وحيودو نبي صلى الله عليه وسلم حديث كرويري من قعدت من كنا في بيتها فإنها تترك عمل المجاهدين في سبيل الله هو أنت جوري جاد الجوكتة جوري جاد الداقو أغل كيد الداقو وحي قرت درجة المجاهدين نينك دقال تجيه بحي إنتاس أو ودن سيجوي أيكو أجرتاي الله نوحله وقرنا في بيوتكن ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله أرمى صدرا وحامات أيتهاي هو أنت إن لجوانيه أو أي مارت قادت إلهي أوامر تيسة رسغنا الله قري أرد كفرها بدن عرض جاجة شرف جاجة باب إنا ين إنا تصوي رئيس إنك استون الله شهل كان قلف سنتهاي هذانا النبي صلى الله عليه وسلم وحليه لا تمنعوا إماء الله مساجد الله أضمك إلهي بيتك الله كريبنا وليخرجنا وهن طفلات هن بحانو أيجا أو أن برفوني عذر مدنك عارفين حجاب شرعي أنا قبان ساسو فري وبيوتهن خير لهن وير النبي وحانا أخير بدنها أجدانو أغل كودا إن عباداتك كوجتان marka arrimahan oo dhan laga soo hadlayo marna waxa weey makaanada ay joogtay darajada islaamka ka leedahay marna waa xuquuqda islaamku siiyay marna waa idaacatu zawji oo ka daba marid yaani zawjka inay ka dambeeyeen garab ordinay hor ordin maxaa jira doonto laba naaqood ma yeela karto baabuurkan hal isteerin buu leeyahay hadii odagu ku dhago adigu xaqad qabsan marka arinta ayada ah waa waxa laysaga hor keeno دمرك يرجع أول يرادو قذال باللجو أجا إن شاء الله تعالى محاضرات كنوعنا كسب سن إن أي بطان أي لبها يهسي إلهي سبحانه وتعالى إن لوجش كيو وحيابه أو أمر دمرك دمرك وحيابه بدن أن إنت نهيم باللفري إن وأنا دعدون تا إن لجها الله إن أي نقطة قصة الوحل يرادو وحاجرت العنكبوت قصة العنكبوت عنكبوت وحل يره هذا عار عارضة إن المحاضرة كاملة نغطنا وانجعلان الله وانا نغن إله الدو يره هذا وحوي عارضة وأمد أمدها إله أبو ريك كاملة وما من دابة في الأرض إلا أمم أمثالكم ساسا إله إله وأمدها إذن لمدة عنكبوتك وحوي زوجك مركي دنتي ذكا أفسطو تردي قاهي ويدشاء أسي عنتاء عرورت أيضا شو مركز مركز سو كران إيوه وين هذا نأيد عنان مركز جوريجا إن نورث أمريكا أوكله أما هو متغنى يروب أما غربي جوا وحوي وبيت العنكبوت أضيجا مركز ولا فيه سأبغو كو تاملا قات هبل يهبل يهبل وحي كل دعي أنت أن لغنيني بو عررة ونفتي سلب حسدال ومتغنى سوق دورك جلا guriga ilma iyo hooyadii ku nool dadku waxay eedeeyaan odagii laakiin odagan la eedeynayo inuu la fiisa la cararay maxaan ka ognahay oo in la cunay la rabay asiga dhanba habartay ilmuhu cunaan ama qaar kood oo arkay hebel iyo hebel ba xabsi jiraan oo la xiray hebel nasaasa loo galay isagii markaa uu siiri meeshu ma fiicna oo cararay la fiiso la baxsadeen leena si joo caruurtu markay koraan si ay uga takhallusaan hooyadii isku dayayaan si ay waxay haysato u helaanay mataqan suuqa u la galaan imisa disha waalidkoodii oo halkan aan goob joog u nahay oo aan joognaa waalidkii hurdaya xabada ku sayrsay u helaan xogaa yaro qasnada ku jira ama guriga yaali ogihiin waa awlaadul cankabood ayagana marka waxa weey baytka islaamku inuu bayd waasac noqdo baytur rahma noqdo meel nasiina noqdo meel raaxa noqdo meel tacliimeed noqdo meel diineed noqdo ayaa la doonayaa in lama doonayo inuu baytul cankabood noqdo colaadi dhextaalo danti yareed hadii laga waayo aan loo mataqaana qalaf la iska siiyo qofba qofka kale oo uu dhuku sayso uga takhallusi lahaa arintaas iyada ah waxa weeye waa mowduuc dheer waana laga hadli doonaa ilaahay amarkiis in aan lagu dayanin inta maaragtay maadadu xiriiriso oo dan uun isugu yimaado danaha ka mida ee waa in taqwa ilaahay iyo daacad iyo wada noolaansho iyo tii alla jideeyey lagu guri galo oo lagu noolaado taas ayaa mataqaana waanadu tahay ilaahayna nafaraya
marka waqtigaygu waa dhammaaday, muxaadaradina way soo koobantay. insha allahu tacaala towsiyada iyo dardaaranka aan leeyahay waxa weeye in ay haweenaydu haweenay muslimada noqoto, ku dayato haweenkii wan wanaagsanaa ee soo maray adduunyada, maryama bintu cimraan, aasiyata bintu mazaaxim, khadiijatu lkubraa, caaisha wagayrihina, umu sulaym, umu caطiya. haweenkaasu waxay ahayn haween geesiyaal ah, wa safiya binta cabdulmualib, nabiga eedadiis dagaalka ayay kaga hormari jirtay ragga, kuwa fulayoobay intay seefta ka qaatay dhamay jirtay gaalada, heerkaasay gaartay. Zubayr ibnulcawaam hooyadiis soo maaha, inankeeda maalin walba intuu yara tababar bay sii jirtay dagaal si uu jeish dhan u jebiyo. marka ku tumi jirtay intuu yaraa, ku tarbiyi jirtay. meeday haweentii dhashay ninka la yidhaahdo Usaama bintu yacni ibnu Zayd, 17 jir, 100 jeisha la dhaqaaqay oo madax ka yahay, Cumar ibnulkhadaab ku jiro. aaway haweenkii dhalay raggaasoo dhan, soo haween maahayn, ma le'deen, murabiyaad bay ahaayeen, gurigay ku tarbiyeeyeen, shajaaca iyo diin iyo caqiiday ku tarbiyeeyeen. caruurtiinnu in ay noqdaan jallaata ruug meelaha taagan ee markuu soo gaajoodaba aad ma taqaanaa cuntada siido ma ahan ujeeddadu, waa in uu howl muujiyo, howl qabto, tusido taqashufka iyo adayga ee ragnimadu waxay tahay. sidaasoo kale gabadha yare soo koraysa aadaabta iyo akhlaaqda adiga ay kaa qaadato, waddada aad ku socotay fiirsanaysaa, kula hadli meesha, waxaad ma aday ku aragto adigoo odaga ku afcelinaya berito saasay qaadanaysaa, midkii guursada saasay u afcelinaysaa, waxaya la arki maayo. marka haddii hadal jiro waa inuu noqdaa hadalkaasi qarsoodi, adiga iyo zowjkaaga idinka dhexeeya guriga u xirataan, ka wada hadashaan, caruurta dhexdeeda laysku aflagaadaynin, laysku canaananin, la dhihin meetii ilmahan dhashay iyo mar aabihiin u sheega iyo arrintaasu arrin fiican maaha, arrin fiican maaha. cisyaana ka imaanaya labada dhinac ah, ilaahayna waa lagu caasiyey, caruurtiina waa la dayacay. markaas inta badan ee dayacantay ee duurka cararaysa aqalka ay ka carareen oon wax la joogi karaa, bartii odaygii baa isku qaylinaya, midkood baan jooginoo iskaba maqanba, meeshii way ku qaloonayaan, way ka cararayaan, meel la joogi kara maaha. suuqa haddow aadayaa jooga, kuwii daroogada dhuuqayaa jooga, dad xunxuno akhlaaq xun baa suuqii jooga. sidaasay caruurta ku baaba'aysa, ma taqaanaa. marka waxaa weeye qofka noocaasa khasira dunyaa wal aakhira, adduunye iyo aakhiraba wuu khasaaray. adduunye wuu khasaarayo waxaanu ku tiiriyay tacab beelay, wixiina suuqay mareen. aakhira waad khasaartay oo ajarna kama helin, ilaa mataqaanaa bucdan min allaahi, mo inaad alla kaga fogaato, maxaa jira waajibaadkaagiiya dayacday oo kaaga beegnay caruurtaada. marka sidaas darteed hooyooyinku waa madrasada koowaad ee madaarista u fiican. haddii hooyooyin fiican yihiin, haddii hooyooyin xunxun yihiinna, waa madrasa xun oo maaragtay soo saarta dad xunxun. marka waxaa ilaahay qur-aanka ku leeyahay, alkhabiisaatu lilkhabiisiin walkhabiisuuna lilkhabiisaat waltayibaatu litayibiin waltayibuuna litayibaat. marka inkastoo aayaddu caam tahay, haddana waxay ku soo degtay arrin khaasa, hase yeeshee cumuum ayay ku dhammaanaysaa aayaddu. waxa wanaagsan wax wanaagsan bay dhaliyaan, waxa xunna wax xun bay dhaliyaan. haddaad qof wanaagsan tahay, dad wanaagsanaad soo saari, haddaad qof xuntahana, dad xun baad soo saari. aquulu qawli haada waastakfiru llaha alcadiim aljaliila lii walakum. ilaahay baan mataana ka codsanayaa wixii maaragtay aan gafay inuu ii dhaafo, wixii aan toosinayna uu maaragtay miisaanka xasanaadka noogu daro. wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.